dhalinyarada ku dhaqan gobolka Sanaag oo dhawaan abaabushay sidii ay dhalinta gobolku uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta iyo caawinta dadka ay abaaruhu halaakeeyeen ee gobolka Sanaag ayaa waxay bilaabeen madalo lagu kulminayo dhalinyarada dalka iyo dibadiisa iyo sidoo kale dadka iyagu jecel caawinta dadkooda baahan waxana natiijadii ka soo baxday deeqihii la uruurshay oo noqotay 150 qoys raashin kaafi kara muddo bila booyado biyo iyo sidoo kale gurmad caafimaad oo bilaash laga fuliyay deegaanada Dacawo Sanji iyo deegaanka kaliya qaac oo dhamaantood ka tirsan bariga bartamaha iyo galbeedka gobolka Sanaag goobtii lagu kala dirayay deeqahaasi oo ahayd magaalada Ceergaamo waxa ka hadlay Maxamed Maxamuud Xasan iyo Cabdi Nasir Axmed Xaaji Aadan oo faahfaahin ka bixiyay qaabka deeqdaasi loo qaybiyay waxaanu halkan u taaganahay inaanu wareejino ama aanu qaybino deeq runtii aanu talagalay dadku abaaruhu sameeyeen annagoo ah dhalinyaradii gobolka sanaa gaar ahaan degmada Ceergaabo waxaan istusnay markii xaaladda abaartu ay ka soo dartay oo yaani dadkii xoolahi baxeen oo dad badan naftoodii halis gashay su'aal baan isweydiinahay dhalinyaradu door ma ku leedahay waxaan yaani kaga qayb qaadato xaaladda abaarta taagan jawaabtan oo soo baxday waxay noqotay haa waliba door aad u weyn haday noqoto mid dhaqaale haday noqoto mid wacyigelineed waxaanu halkan ka bilaawaynaa hawlgal lagu taakuleynayo oo lagu caawinayo 150 qoys oo ah dadkii abaaruhu dhibaateeyeen ee ku xoolo waayay 150 ka qoys waxay kala yihiin saddex deegaan oo kala ah Dawaco, Kaliyaqaac iyo Sanji. Waxaanu u direynaa raashin isugu jira bariis, saliid, daqiiq iyo timir. Sidoo kale waxaanu u direynaa biyo, sidoo kale waxaanu u direynaa koox ama tiim dhakhaatiir ah oo ilaa 20 iyo ka kooban oo dadka xaaladooda caafimaad soo baadha oo soo daraasay. Waxaanu ku xulanay baahida jirta si ay u kala baahida badan yihiin. Maayirka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlay goobta deeqdaasi lagu kala dirayay ayaa soo dhaweeyay kuna amaanay dhalinyarada ay sababshay caawinta dadkooda. Waxaan ku dareynaa oo kale haddii sababshayn oo islaadeen wuxuu ku tallaabsada aad iyo aad u mahadsantihiin anasiin dhalinyaradii degmada Ceergaabo. Mahadsantihiin halkaa ka wada. Sidoo kalena qaar ka mid ah dhalinyaradaasi waxay deeqihii la iska soo uruurshay ka qaybiyeen deegaanada Sanjir, Kaliyaqaac iyo sidoo kale deegaanka Dacawo oo ka tirsan gobolka Sanaag iyagoo qaar ka mid ah deegaanadaasina ka fuliyay adeeg caafimaad iyo dawooyin bilaash ah. Waxaan ku suganahay Sanjir annagoo mas-uul ka ah dhalinyaradii gobolka Sanaag iyo dhammaanba dadkii abaaraha taakuleynta ka geystay waxaanu ku qaybinay 50 qoys raashinkoodii. Halkan waxaanu maanta aanu ku gudoonsiinay raashin isugu jira dadkaas waxa weeyaan wadadkii ay xoolo ka baxeen Dawaco halkan waxaanu keenay annagoo ka soconaa dhalinyaradii gobolka Sanaag ee abaaraha u ururisay lacagta waxaanu keenay booyad biyo ah iyo 50 qoys oo waxa weeyaan raashin aanu 50 qoys ugu talagalay halkan waxaan kula kulanay dad aad u badan oo qiyaasi tiradu noqonayso maxaad 393 oo ka cabanaya xaalada caafimaad oo kala duwan oo ay ugu badan yihiin caruurta marka laga hadlo maxay tahay ugu badan duriga iyo shuban dadka waaweyn iyo wax ka cabanaya xaalada kala duwan ka mid yihiin dhiigkarka maxay tahay rheumatismka maxay tahay infectionka raaxalaysan daweeninay runtiina maxay tahay dadkaas dhamaantood waxay heleen daawooyinkii ku munaasabka ahaa gabagabadiina waxaa halkaasi ka mahadceliyay deeqihii la soo gaarsiiyay qaar ka mid ah dadkii deeqahaasi la gaarsiiyey oo dhankooda sheegay inay baahi weyn u qabeen gurmadkan maanta loo keenay deeqda inamadaas noo keenan waa ku shukrinna ilaahay alxamdulillah rabbil caalamiin oo mahadcelinay inagoo tabaalaysan bay noo keeneen dawooyinkan iminka oo dadka yaga reer miyiga dadka deeqdana soo gaarsiiyey waxaanu ugu mahadcelinaynaa waanuna u baahnayn waanuna ku faraxnay raashinkan loo keenay ilaahay dhacama shifaha nooga dhig wixii keenayna ilaahay waalidiintoodii ha u durduriyey dhalinyaradaas reer gobol Sanaag ee noo keentay deeqda deeqda soo gaarsay waa ku mahadsan yihiin boqolkiiba boqol waa ku mahadsan yihiin si fiican oo tartiibna oo bixiyay mar labaadna waa rajayn ilaahay inuu nagu soo celiyo deeqda dadkiina soo gaarsiiyey xoolaha ilaahay mahad baanu u celinay mahad baanu u celinay annagana dhacama shifa dhalinyarada noo keentay maanta deeqda noo keentay ilaahay cimrigeeda ha raajo ilaahay cadowgeeda ha jabiyo annuna waa baahnay inuu naf baan haysay waa markii u horeysay ee dhalinyaro noocan oo kale ay ka damqadaan islamarkaasina ka tashadaan sidii ay dadkooda u caawin lahaayeen cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceergaabo